qofka sahilka afraad wuxuu na soo weydiiyey oo su-aashiisu ay ahayd, wuxuu leeyahay waxaan ahay qof Sweden joogaan ahay macalin qur-aan baan ahay, dadka qur-aan baan baraa, lacag kuma shardiyo, shardi ugama dhigo, dadka qaarna waxba ay siiyaan qaarna waxba ima siiyaan, qur-aanka aan barayo lacag inay iska bixiyaan shardi ma uga dhigi kara? Jawaabtu waa haa, inaa xaqa maa akhadtum calayhi ajran, kitaabullaahi banaanaansha hadday tahay, qofka shardi wuu ka dhigi karaa. Qofku duruuf buu leeyahay, dan iyo waajibaad baa saaran, waajibaadkii saaran iyo nafaqaadkii iyo xuquuqdii laga rabay inuu shaqo tago u baahanayaa. Hadduu hawlihii uga nagaado, dadkuna ay u baahan yihiin qur-aankii in la baraay, haddii beddelkii baahidiisii uu ka qaadan karaa. Waana wanaagsan tahay qofku haddii ilaahay dartii uu ku baroosan waxba ka qaadan inoo iska maarmi karana, inuu khilaafkaba ka baxo oo iska daayo ayaa ka qiimiya fadli badan ajir badan. Laakiin asal ahaan way bannaan tahay, maadaama tacliimtii ajra lagu qaado in lagu qaato way bannaan tahay, oo ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullahi bayd. Qof xanuunsanoo lagu akhriyey buu xadiidku ku yimid xadiidka abii saciid alkhudri radiallahu anhu waardaa, qof hal mar lagu akhriyo ku caafimaaday hadduu ku yimid, qofka inta la baray intuu nool yahay ku intifaacaya ee akhrisanaya ee akhra ajir kaga helaya adduunkiina cibaadaad ku gudanayahay, kaasaaba ka intifaac badan, waxa loo taraya intifaaciisaa ka badan, waqtiga barista ku baxayaana ka badan waqtiga ruqyada iyo ku akhrisa ku baxaya. Haddaba min baabi tanbiihi bil adnaa cala alaclaa waay, kii fududaa ajraa lagu qaadan karaa haddii la yidhi, kii ka sii hawliya dhib badnaa, ka sii manaafacad badnaa, isna in lagu qaadan karo ayaa halkaa laga garanayaa.